صوت يا صوري يا مصوت اخي يا بدر وي. بسم الله الرحمن الرحيم شربدونك كلها يا دمان قول وينها صحافه وان سلام عليكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وحن هلكن سو اوريليا وربحنت وفتي كبرنا لبد قوله او هركعي قدوميها جديد جوجتدا سعيد عبد الله ياسر وانيغو احمد حاشا عبدوب قلها قوتدا كميدها عبد القادر قدوميها جديد اسمها دبد كميدها حلبان كشاند هي حلبان عبد العزيز inta sanu ka koobnayn safarkayguna wuxuu ku aadanaa labada midowga Yurub oo ah wadanka Belgium oo xarunta midowga Yurub ah iyo wadanka Germanka waanu dhawr meelo booqanay ujeedada safarku waxay ahayd in xiriir wada shaqeyneed lala yeesho baarlamaanka Yurub iyo wadanka Germanka oo labadooda safar ay ku beegnaayeen labada ay ku aadanaayeen labada wadan in labada baarlamaan booqashooyin islaafsadaan iyo in baarlamaanka Soomaaliland laga caawiyo tayeynta hawlaha shaqada ee labada gole. Waxa kale oo ka mid ahaa in Soomaaliland loo raadiyo taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeedba. Waxa kale oo ujeedooyinkayga ku jiray in Soomaaliland loo raadiyo maalgelin shisheeye. Sidoo kale waxa ka mid ahayd in la mideeyo jaaliyadaha Soomaaliland ee wadamada aanu tagnay Belgium-ka iyo wadanka Germany oo islaa ka warqabtaan kala qaybsanaantii siyaasadda ee guduhu ay saameeyeen wadanka. Dadka jaaliyadaha dibadda runtii waxay ahaayeen ambaasaadorada Soomaaliland u fadhiya wadamada oo si madaysan u shaqeeya. Kulamadaydii wixii ka soo baxay waxaan soo urinayaa halkan idinku sheegayaa. Kulamadii ugu horreeyay waxaan la qaadanay midowga Yurub, waxaan la kulannay dhowr MB oo ka mid ah wadamada Yurub, qaar Jarmalka ah, qaar Talyaaniga ah iyo qaar Faransiiska ah. Kulamada aanu yeelanay oo googoos ahaa dhammaan runtii aad bay noo soo dhaweeyeen. Waxaan inagu qaabileen maqaam sare oo la mid ah ka wadamada kale ay ku qaabilaan wada hadalladii iyo gunaanadkii markii aanu yeelanay laba cisho. Waxaan isla garanay in labada baarlamaan ee Soomaaliland iyo midowga Yurub wada shaqeyn yeeshaan. Qodobka labaad ee isla qaadanay ka soo baxay shirkayga wuxuu ahaa in tiro 20 ah oo ka kooban xubnaha baarlamaanka midowga Yurub iyo la taliyayaal farsamo booqasho ay ku yimaadaan Soomaaliland dhowaan haddii Alla yidhaahdo. Sidoo kale waxaan isla qaadanay in muddadaas ay joogaan ay la taliyayaasha farsamo ee la socda xildhibaanada midowga Yurub ay la shaqeeyaan labada gole oo ay kala shaqeeyaan qaabka ay baarlamaanadu u shaqeeyaan, waayo aragnimada la isdhaafsado, aqoonna la kala kulursado muddada ay joogaan. Waxaa kaloo ku heshiinay inay Soomaaliland ka taageeraan midhadhalka wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya oo runtii Soomaaliland qaabkii hore ay u socotay qaab ka duwan imika oo dhexdhexaadina laga galo oo Soomaaliland iyo Soomaaliya cid u dhaxayso oo qaab dhexdhexaadina loo galo. Arrimahan runtii waa inay naga garowsadeen, waanay soo dhaweeyeen. Waxaa kaloo halkaa kula galanay midowga Yurub urur la shaqeeya wasaaradda arrimaha dibadda oo la yidhaahdo UNPO. Waa urur ay ku jiraan wadamada aan la aqoonsan oo Soomaaliland ka caawiya sidii ay ictiraaf u heli lahaayeen. Xubnihii aanu kula kulanay ururkaasi aad bay ula shaqeeyaan wasaaradda arrimaha dibadda, waxaanay kala shaqeeyaan midowga Yurub iyo wadanka Belgium ee ay safaaradda wakiilku inoo joogaba sidii ay wadan wakiil rasmi ah oo sharciyeysan uga noqon lahaayeen halkaa. Sidoo kalena waxay ka caawiyaan shirarka inay ka qayb galaan iyo xildhibaanada ay u baahdaan inay uga sameeyaan ballamo waqtiga ay u baahdaan. Intaa markii aanu kusoo gudubnay wadanka Belgium, waxaanu kusoo gabagabaynay habeen kulan casho sharaf ah oo aanu la yeelanay jaaliyadda reer Soomaaliland ee wadanka Belgium. Runtii jaaliyaddaasi aad bay noo soo dhameeyeen, si xoogna waanay uga soo qayb galeen. Waxaanu isdhaafsanay aaraa, iyaguna waxay runtii aad uga cabanayeen. Telefishinada waxa hadii jeer aanu ka daawanaa bay yidhaahdeen yooyootan iyo waxay hadalla aan munaasib ahayn, waxaasun baa anaga lana saameeyo na qaybiya. Markii aanu kulanka iyagaasi gabagabadiina waxaanu ku ballan qaadnay inaanu anagu wixii gudaha ka shaqeyno, iyaguna dibadda maadaama ayna joogaan aanay ku milmin siyaasadda gudaha ee wadanka gudihiisa ka socota. Laakiin wadamada ay joogaan mid waliba halkiisa ambaasador ka noqdo oo arrimaha Soomaaliland si qaranimo uga shaqeeya iyagoo iska ilaabaya wixii gudahana ay noo daayaan in xisaabta iyo golayaasha inay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka Soomaaliland. Intaa markaanu ka tagno waxaanu u dhaafnay wadanka Jarmalka oo aanu isagana laba magaalo booqanay.
markii ugu horeysay waxaan la kulanay urur leeyahay WSP ururkaas waa urur think tank ama waxa weeye ururka qaabeeya siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Jarmalka sidaa ka warhaysan wadamada adduunka waxay leeyihiin urur think tank oo ka soo shaqeeya siyaasadaha lagu dhaqmay caalamka ama siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka ama security gaba runtii halka aad baan uga munaaqashownay halka ay marayso doorashooyinka Soomaaliland muddooyinka ay soo